magaalada burco waxaa ka dhacay bannaanbax ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi waxa ay ku diidanayeen gaf loo geystay nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee shacabkii isugu soo baxay oo isugu jiray da'yar iyo sidoo kale duqow ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen go'aankaas uu qaatay madaxweynaha waddanka faransiiska emmanuel macron waxa ay sheegeen in badeecadaha ka yimaada faransa xilligan wixii ka dambeeya ka ganacsata ahaan ay joojinayaan iyagoona baaq u diray qaybaha kala duwan ee muslimiinta bismillaahi raxmaan raxiim waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa faransiiska oo caayiis uu benaheyni maxamed ah sala allahu calayhi wasalam waxaan leenahay ilaahay ha jibiyo faransiiska madaxweynaha mare faransiiska ilaahay ha sharafrido waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaanu joojinno dhammaanba wixii alaabaha aanu ka keeni jiray dalka faransiiska waanu joojinay alaabtiisa waxaan leenahay dadka reer somaliland yaan la iibsanin alaabtiisa allahu akbar waxaan halkan isugu soo baxnay qoraxda isugu nimi in aanu ninkii gaalka ahaayeen nebigeenna caayi in aanu waajibkiisa marno in aanu habaarno wax kala tari mayne ilaahay hog ha ku rido ilaahay ha dilo ilaahay ha googooyo nacdali korkiisa ha ahaato nacdal korkiisa ha ahaato ilaahay ha baabiiyo ilaahay ha baabiiyo ilaahay ha rogo ilaahay gaalada ha dilo eeflagaadeeya waanu ka soo horjeednaa afbaan nugu hidlaynaa oo xiliyaan nugu hidlaynaa oo xoog baan nugu hidlaynaa lug baan nugu tegaynaa gubar allaahu akbar faransiisku ha dhaho ha dhaho faransiisku ha dhaho ha noolaado muslimku muslimku ha noolaado faransiisku ha dhaho ilaahay waxaanu ka baryanaa ninkaa gaalada ee faransiiska inuu ilaahay dumiyo in ilaahay dumiyo in diinta islaamka ilaahay cisi siiyo annagu nabigeena sala allahu calayhi wasalam waanu hilinaynaa diin baanugu hilinaynaa af baanugu hilinaynaa gacan baanugu hilinaynaa in iyo hoobo la garab taaganay gaalada ilaahay jabiyo allahu akbar wixii muslimka calaamo waa la cadaabaya allahu akbar halkan waxaanu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed waxaanu leenahay faransiisku ha dhacaanu leenahay ilaahay ha ridaanu leenahay madaxweynayaasha islaamkana waxaanu ugu baaqaynaa sida ordigan inay u hadlaan oo diinta ilaahay ugu hiliyaan sidaasaanu ka codsanaynaa madaxweynaa hadlay nebigii ilaahay buu wax ka sheegay ninka nebigii ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaame waxaanu leenahay madaxda islaamka madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan waa bulshadii bannaanbaxa ka dhigaysay magaalada burco